taageerayaasha xisbiga xaakimka talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye ee ku nool deegaanka Ballacabane ayaa isugu soo baxay sidii ay cududooda taageero ugu muujin lahaayeen xisbiga xaakimka talada dalka haye ee kulmiye iyadoo ay halkaasii kala soo qayb galeen masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee deegaanka Ballacabane waxana ugu horeyntii halkaasii ka hadlay taageerayaasha xisbiga xaakimka talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye waxayna yiraahdeen maanta ayay Ballacabane taageero siinaysaa ama qof kamid uu ogeynaya meenu geyna لافر نين يلابر نين مدنا مقع عرهير كما استعمال كرو واي واحا كو هاد لي كرو او كلي ياتا مقع عرهير كا سلدان كا قود عرهير كا اولي لاي موسى بيحا قول ايستو موسى بيحا قول ايستو كومي ها قول ايستو سومالي لان هاتشرتو والا الله يال ريب الله عبانو دران كامو تسان يا تاقير دا حس بيجينا وحايسان وحا كمر خاتي اسلاو صوب حدين ayar iyo weyn bay isugu timaadeen golahan aad aad ka habaysan aad baa u mahadsantiin degmadu waji iyo mowqif bay leedahay ku jahaysan xisbiga kulmiye iyo musharaxa muuse biixi cabdi maanta idan kulmiye ay naagana way ka xaalaysan tahay maantana waxa u sharaxan ninkii u soo dhintay Ballacabane ee u soo dhaawacmay ee u soo balanbalay baa maantana musharax u ah didankooda waxaa halkaasii ka hadlay masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee deegaanka Ballacabane waxaana hadaladoodii kamid ahaa xisbiga xisbigu wuxuu doonayaa marka aan ku guuleysano Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisu ay ino hoggaamiso xukuumaddiisu waxay doonaysaa inay caafimaadka kor u qaado waxbarashada kor u qaato shaqaalaynta iyo shaqaalacaanta ay tirtirto waxa kale oo aan ka yimid idaacaddan iska dhageystaan oo anigoon Ballacabane wayman marka TV-gu baan daawado imigana waxaa idin la hadli doonaa Axmed Xaashi oday oo wadani ka tirsan baa la yiri halkii laga filayay TV uu ka soo baxay Axmed Xaashi ayaa nin madow sharbi weyn baa ka soo baxay daa Axmed Xaashi waagay waa Axmed Xaashi la sheegay mi dadkii baa maana ku dooqay mar waxaan halka wax ka garanaysaan wax kale ma waxa weeye dad la'aanta in dadka la raadsado aan xisbiga kulmiye xisbi maanta la doonay Soomaa doorana ma hore u dooratay waxa xariirka saar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.